بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعن دمان با خيارتا هودا نقلا حريداي ميل قستيو دا عالم كاكا تشوكتان وموقال كي يقو يدي كسو غاري يبا كنا سو دوادا وركي في نمو او يدي كي من اي استوديا هاد حي ستار تي في كله يهي مغالا دا هرقيسا وحان يدي ورمي دونتا حدير ربرالي كان نقضو انيقو نشاط فرحان عليا قوضا بدا ورك عالم كاد كود داوان دونتا انو حاكمي دا taliska ciidamada booliska Soomaaliland ayaa ka hadlay hawlgalka ay sameeyeen iyo xariga Sheikh Aden Sunne. Hukoomada Soomaaliya ayaa ururka ONLF u aqoonsatay argagixiso. Magaalada Wajaalana waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayo murashaxa jeegada madaxtinimada ee xisbiga kulmiye Muuse Bihi Cabdi. gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa furay mashruuca dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo xal u helidda dadka ku soo barakacay gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasi Cali Axmed Cali oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay inuu iska casilay xisbiga Wadani. Waxaa maanta la dhaariyay xubnihii ugu dambeeyay odayaasha labada beelood dirirtu ku dhex martay deegaanka Eelaf Weyn. Mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Wajaale ayaa sheegay in lagu hor istaagay xafiis ay ka furanayeen Wajaale. Barisab ku xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Burco iyo garoonkii kubadda cagta. Daawad iyo kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu door karoona. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan baynteen aanu gelin aynu ku nasanno qadar hayeysiisa.